daawadayaal markana waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay oo ay soo direen wariyaashina iyadoo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo wastiigii uu hogaaminayay maalmahanba socdaal shaqo ku marayaan deegaanada sanaad bari oo ay si habsami socda uga socoto diiwaangelinta ayaasaaka subaxnimadii hore dagaal ay ku dirinayaan ciidamada soomaalilan iyo buntlan ka dhacay meel u dhow degmada dahaar wasiirka oo ka hadlaya dagaalkaasina wuxuu yidhi xidhiidhaan la samaynay ciidamada jiidda hore ee dagaalka jooga waxay noo sheegeen inay hayaan maxaabiis iyo gaadi waa dagaalkii dhacay weeye oo aagaasise oo xuduudda dahar marata degmada ah dhulka ku dhow weeyaan xaggaa weeye meesha dagaalku ka dhacay ciidankeenaa lasoo weeraray sidaga nimahaba isugaas aheen gardaradii baa laga adkaaday xaqii baa adkaaday waxayna daa laga qabsaday gaadi waa laga dhigay haddii laba kuno yahay waxaa laga hayaa dhowriyatobannin oo maxaadiisa baa la hayaa sidaasa baarinkaasu socdaa uu dhamaaday iyaduna nabarkay jeediyeen haddana ciidankeeni unbaa jooga sababti hadaan sidaa joogaa oo laga odaynayo si nabadgelyaa looga odaynayo dadka deegaanka waxaa leeyahay halkaay ka hayaan inay ka sii wadaan oo nabadgelyo ku diiwaangelintu ku dhamaato nabadgelyo marxaladda dambe loogu gudbo cadowgana meel looga soo wada jeesto wixii horumarka dadka iyo dalkaba khatar ku ara layska celiyo sid baala jaabir bunshaawi soomaali kabel tv ceer gaabo